السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا تشوغي يا تشوغي سود وذا سحابتا انو بلانسانين سود وذا حيرنا يقرر لهذا ادباني ديو ذا السلام يا كاريبوني حالتك ورمى عافماتك ورمى سود وذا ما شاء الله أد بريدين سودا دوين يا دمانتين عد كي قصفي عن الله مقل هيا أد بريدين سلام يا دمانتين سودا دوادا سفي عن مين مقل سنها أوكي ما شاء الله حير طالق هذا وحير طالق هذا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما انتي نسود وهذا وحين وكهد لدونا عاو عيوان كما ركتان ورده بود بدر الدين مهد سند عدكا قوى سيدي سي عدكا قوى سيدي سي نو آذا وي ان اد باندين سلام يا لما انتين ليلة قولت بانركا لما انت الوالد سلام يا مد مد دين مشرق كرو مركا وقوه الرئيسة وحالي انو قد هفر يا هدو الهي يراهدو انت جابين نبال اربال انت جابين نبال جابين نبال in badan baanu gabaynay oo heesnay oo gabayo qadeeda tirnay bal ragow haweenka soomaaliyeed baa idin baraya horta haweenka soomaaliyeed ayaan idin barahayaa ameelec ka daaysa dadkana dunideed bay u khalqaday dadinagu tunjigaadan laga beeray wada dekeynaya dumar iyo rag laysugu dhaaf waa uliyo dirkeede talaalimada qoyska bulshada milic ka daaysa dadkana ka moostiyo xumaha kana digtoonaata darma lagu gam oo laga qaloon dumarka weeyaane tugsiyo gabad loo hoydo dhaxanta ka dayra damal hoos qabo oo ku waaca nolosha duugeeda daacad hawl karnimo loo qiro wada dadaalaya dulmina la foofaynin iyo damac horboodaya kuwa dhabu dulqaata samra dumarka weeyaane ka boqor abwaan lagu daydiyo sheekh dacwadooga duca qabe wadan iyo halyay sida darwiishkiya daljir macabka diiq galiyay iyo deeq si loogu dhaato diktoor iyo aqoonyahan cilmiga baal kasta u deexday kuwa daadah soo wada bare darajo gaadhsiiya daalka iyo hawshana la mara dumarka weeyaane turbaanada qabiilka iyo kuwan shar u dinaahyaynin dad isjecel kuwan kala marin oo doon u wada yaala kuwan iblis loo dirqiyay hanan dubaaqooda dembi qaranna lagu xukumin dumarka weeyaane deegaan
درمان وقب قلافة سيدي لوغو دابايا يه دعد النقب دريق يضاف دير دقل كليبانه دافلو سيدي وقب داها وقدوليا يه طالي يا سيدي بي وردير وقد دابايشوني سيدي بادك إيا اللوغو لين دوحي تشاراريدي سيدي بعد لونتي تشيك تشيك اللوغو داد قرية سيدي بعد وقعي عرور لو دل دل اي اي تواقي هراقا سيدي ديقو داي داي اي تاوان ليو شنيلا سيدي لو در در اي اي تاوان ليو شنيلا سيدي لو در در اي اي تايدايو سيدي بي دول شيف نودو دوبياني تو يداي سيدي نوغا ديعي دوري دا قاچوني تاكن تاكن سيدي بو ويهي دالاق لابيرتاي اقالا داي سيدي نوغا دومي نو دبلو سوري اسكرتا داد غالتا وداي نلاقو سوداي سيدي با دروب تاي غالان لوغو قرين داهي سيدي با دروب تاي غالان لوغو قرين داهي تلاد ميد كيا لا سيدي لو دفي رياي إتوبيا دا كان داي غشي دولان كاموغدا دولة ها دوم كنا سيدي بيو داديني تيقض الله رأيي سيدي وقود دلاني طيري يا سيدي بانو نهاي قوم لدود سيدي سيدي بيدتك إيغو حيغي نادر قمياني وحبا هذا الكيو إلا دركيني أنك داد دقوي قوة نادر دار ورين هاي يو داريس الريحايا هادان دوني ذلاغا قورينو اينو وذا الدوغنو ديب إناي كاي مودان هايان ودليل روناهي طلمين اللاغو مواري مردو دوغ دوي فراني نين كمان تاي داران بريبا دود كايغو قادية نين كمان تاي داران بريبا دود كايغو قادية dadka iga halgamaya waxaan idin dareensiiyey inaan dowlad noqonayo xornimaan dowleenaaye gobanimo haddaan loo dib jirin dacarna loo quudan calan doogax kama taagi karo goday dusheediye diridhaba wayaanahan calmaday naguna soo duulay dardar waa in lagu jiiday iyo xoogii noo diine digarrogo dagaal maanta waa kama dambaystiye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan walaalaha soomaaliyeed waan idin salaamayaa rag culus iyo gabdho culculus baan arkayaa odayaashii oo dhan baa ku jira maxamed ciiskallane si gaaran kuu salaamayaa adiga iyo akhyaarta kugula sugan meeshaad joogto dhammaantiin waad salaamayaa soo wada dhawaada barnaamijkeena ciwaankiisa haddaad aragtaan wuxuu ahaa saciim cabdicali waan isu dambeynaa aniyo adigu iska tuuro way wada tuuranayeen tuuro inaadeer tuuro aad baan idiin salaamayaa waxaan ka hadli rabaa hadduu ilaahay idmo ciwaanka inaad aragtaan baan rajaynayaa qabashadii qalbi dhagax 10 culus ayaa laga qaatay siideyntiisana ilaahay baan ugu mahadinaynaa waxaana mahad guud u celinaynaa shacabka soomaaliyeed ee sida gobonimada uga dhiidhiyey ka gilgishay diiday dulmiga lagu xidhay halyeyga soomaaliyeed halyeyga qaranka soomaaliyeed sharaftiisa ku suntan runtii arrintaasi waxay noqotay arrin aan markii hore la islahayn sidaas u dhacaysa aniga oon runtii hadda jeclayn inaan aada ugu dheeraado arrintii qabashadii qalbi dhagax haddana waa arrin ina hortaala sidaad ogtihiin anigu shaqsiyan marna kama hadlin waan ka gaabsaday sababtaan uga gaabsadayna waan idiin sheegiyo markii hore
محمد حيس وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا محمد حيس كلاني أد بانكو سلامي سود هو بانكو لي هي مركلة أديك يا أصحاب تكلم ويد سود هو يا دمانتين شرف يحترم بعد أكتيد كم دنتين إلى هالخير هاي نسيو دمانتين وأنا في عنا ولا لأد بان في عنا محمد وسجارا وهذا اللي دونا إن شاء الله إن أد مش هذا كسر نقطة بان رتينيا ورر بضنا أد هيسو إلى هالخير كهين نوافتيو دمانتين وحن كسر سعوني يا برنامج كي هدو إلى هاي إدمو برنامج كان قبشة قلب داك 10 علوس بوها وحي نوغن هاي صومالي يا إتوبيا وحا كان حيا مرحلة ده هاللي سلا صومري مرك وقدم بيسي ماشي سكش هاي ذي إنو إنو إتوبيا سلا تاقنين مرك لغي يماد هل قنك يا قضية داس مرك لغي يمادو وحي أهي دولة ما أنت ترت دور الشدة دي مدحوين عبد الله محمد فرماج ومدحوينها كي هاي إتوبيا ما أين فيلينين رالين كمان أهين طبق وقرين ولا الفردوس موسى وحويان سيدين تقلب دغح يا قبشة دي سي يا أمة الصومالية إن أنا مهد علينو أنت أم بأهيد يا وحي كلات الله المالا إيه مركا أنك جارو مركا إن هالكاس أيان كسو بلابيا قلب دغح وهلية الصومالية وانين مشاهد أه وانين أمة الصومالية دي جيسو كدفاعي ولينا كدفاع هيا كجو أنت هاي إنه أمة الصومالية شرفت هذا الصغة أو حقيقيه wuxuu ka mid yahay madaxda halganka lagu xoreynayo ogaadeenaya mas'uuliyiinta ugu sareysu ka mid yahay hawshaas u hayay intii cimrigiisa iyo aqligiisu jirayna ummada Soomaaliyeed bu difaaciye sharafteeda intaa hore baynu u wada maqalay taariikhdiisa waynu wada maqalay markay halka laga soo qaado Itoobiya oo dagaal kula jiray qalbi dhagax meelo badan oo ka qabsan kartay iyo siyaalo badan oo u qabsan kartay way jireen inkastoo qadarta iyo markay wax dhacayaan daa xilliga wax dhacayaan ay tahay oo xilligi qalbi dhagax la qaban lahaa ay August 2017kii uuna hayd oo xilli ka hor reysa la qabteen haddana wax waliba sabab bay leeyihiin ujeeday leeyihiin qorshey leeyihiin bini aadamku qorshayaal buu leeyahay u fulayo meen fulinaba qalbi dhagax qabashadiisii aniga ra'yigeygan hadlayaa markaan hadlayo ururka ONF uma hadlayo cid kale uma hadlayo aniga aragtideyda ayaan hadlayaa aragtideydan soo gudbinayaa iyo waxaan anigu intaan xogaal ahay iyo intaan garanayaan ka hadlayaa Ethiopia markii la doortay Farmaajo ma ayna ku farxin mayna soo dhaweynin sababteena ugu farxin ayna u soo dhaweynina waxay ahayd ummada Soomaaliyeed baa rabtay ummada Soomaaliyeed baa dooratay shacabka Soomaaliyeed baa isgarab taagay shacabka Soomaaliyeed baa dararay shacabka Soomaaliyeed ba xuduudaha quluubtooda la dhiga iska qaaday arintaas niyad jab ay ku riday Itoobiya iyo cid kasta oo wanaag ummada Soomaaliyeed jiclayn daacadna ka ahayn in ummada Soomaaliyeed ay dib qaranimadeedu soo ceshato talaabadii marka qalbi dhagax lagu qabtay cid kasta ka qayb qaadato madaxda iyo dawladdu siday dooni falkaas u fuliyaan laakiin waxay ahayd arin lagu fashilinayo dawladnimada iyo qaranimada ummada Soomaaliyeed umbay ahayd sidii marka loo fushiday iyo cidii ka qayb qaadatay anuu ka hadli maayo halkaasan ka soo qaadaya marka cashirka culus ee laga qaatay arintii qalbi dhagax qabashadiisii ayaan doonayaa inaan ifiyo marka halkaas laga soo bilaabo marka qalbi dhagax waa la qabtay ummadii Soomaaliyeed ee doorashadii Farmaajo dhamaantii taageertay dhamaanteed waxay ka hortimid qabashada qalbi dhagax markale shacabka Soomaaliyeed Itoobiya wuxuu tusay inayna ka raali ahaanaynin in qof sharaf leh oo haliyeeya oo ummada Soomaaliyeed wax iyo macno u leh in lagu ciyaaro sharaftiisa ama meel ka dhac lagu sameeyo ama cadawgooda loo dhiibo inayna shacabka Soomaaliyeed oo goleyn bay muujiyeen mar kale cashar baa loo dhigay Itoobiya mar kale waxaa la tusay ummada Soomaaliyeed inay nooshahay oo sharafteeda difaaceyso waxaa la tusay in aan meel kasta ha ka dhacda qiimo kastana ha ku qaadatay dakanadaas qalbi dhagax shakhsi inuu ahayn ee qarankii oo dhan inuu yahay waynu ognahay dhaawaca ay geysatay arintaasi waynu ognahay dawladdii loo hanweynaa meesha ay dhigtay anigu shakhsiyan dadkii markii Farmaajo la dooranayay sida weyn u soo dhaweeyay baan ka mid ahaa dadkii aan habeenada saaxanin baan ka mid ahaa dadkii taageeray baan ka mid ahaa dadkii iyada oo doorashadu cusub tahay waxay haysteen ee hayeena hibada ee gaarka u lahaayeen u soo bandhigay baan ka mid ahaa waad ogeydeen
qalbigayga iyo niyadayda iyo maskaxdayda waa soo tuujiyey markii la doortay farmaajo. Habeenna idil baana seexanin, habeenna idil baan soo jeeday. Markii ay doorashadu dhacaysay habeenkii oo dhan waan soo jeeday, maadaama aan ku noolahay meel meesha ay doorashadu ka dhacayso waqtigeedu aad uga duwan yahay. Hurdadaydii baan ku seegay habeenkii iyo habeenno kaleoo ka dambeeyeyba. Habeenada ka dambeeyey habeenkaa waxaan u seexan waayey in aan hubiyo ayaan doonayay cidda soo baxaysa. Oo de qofku markuu doonayo qofka soo baxaya inuu ogaado ma seexan karo. Habeenada ka dambeysana waxaan u seexan waayey hurdada ii diiday dareenka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed farxaddeedii sida ay xuduudihii qalbiga iyo xuduudihii dhulkaba u qaadeen. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo ku noolayd siday xuduudihii qal dhexdooda la dhigay isaga qaadeen. Markii hore intay quluubtooda mideeyeen, markii dambena say ciidii la dhigay Gaalkacyo dhexdeeda say isaga qaadeen. Runtii arrintaas aniga waxay iga keentay gabay aan anigu lahayn oo shacabku leeyahay, maantana laygu gantaaleeyo ayay arrintaas igu keentay. Si kastaba ha ahaato, gabaygaas kama shalaytoonayo. Sharaf buu ii ahaa, sharaf buu ummadda Soomaaliyeed u ahaa. Dareen shacab baa la yidhaahdaa. Anigu ma lahayn markaaba gabay aan anigu leemahay, gabay aan shacabku ku matalayo kaga turjumayuu ahaa. Deeqaha Ilaahay isiiyey buu ka mid ahaa, waan u hibeeyey. Maxaa ka dambeeyey marka? Ummadda Soomaaliyeed marka ay ka gilgilatay arrintii, qalbi dhagax wuxuu noqday nin aan la qarin karin, oon la duudsin karin, oo aan yacni meel yar la iskala geli karin. Cadowgu uu la dagaalamayay, muddada dheer la dagaalamayay, buu gacanta u galay. Caasimadii Itoobiya la geeyey. Isagaa inoo sheegi doona wuxuu mutay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan wuu hadlay, anigu ma daawanin, laakiin intiina aragtay. Qalbi dhagax waxa hadlaya waad aragteen, reerkiisii oo hadlay waad maqasheen, midna ma daawanin, mashquul baan ahaa. Laakiin anigu qalbi dhagax wixii loo geystay iyo wuxuu mutay sharci iyo khayr iyo wuxuu Addisababa kala kulmay, wuxuu Muqdisho kala kulmay, midna kama hadlayo. Waxaan rabay keliya inaan ka hadlo casharka dadka Soomaaliyeed markii arrintaasi dhacday, ee qalbi dhagax la doortay, ee la qabtay, ee la dhiibay. Dhaawaca dowladdii gaadhay iyo shacabka Soomaaliyeed niyadjabka ku dhacay, dad badan wuxuu gaadhsiiyey inay quus ku dhawaadaan. Anigu waan ka duwanahay. Anigu waxaan arkaa arrintii dhacday inay ahayd cashir loo baahnaa in dadka Soomaaliyeed niyadooda, yacni markaan cashir loo baahnaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed in la tijaabiyo quluubtooda, ayaa ka mid ahayd waxyaabaha aynu ka dhaxalay arrintaas. Dadka Soomaaliyeed inay dad walaala ay yihiin, isu damqanayaan, isjecel yihiin, qofkooda qiimaha leh ay danaynayaan, ayaa meesha ka soo baxday. Markii horena waxaa Itoobiya loo sheegay, saan markii hore sheegay, inay dadka Soomaaliyeed qofka ay rabaan ee wanaagsan ay wanaag ku tuhmayaan, gadaal wuxuu ka noqon doonaa Ilaahay baa garanaya, laakiin ay ku tuhmayaan inay dooran karaan. Labada arrimood waxay runtii ahaayeen laba arrimood oo waaweyn oo dib Itoobiya u tusay Soomaaliya waxay tahay hadda iyo dan markaa halkaa taaganahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa anigoo rooda ah oo aan cid kale afkeeda ku hadlaynin, waxaan uga mahadcelinayaa dareenkii wanaagsanaa ee ay isla garab taageen qalbi dhagax. Dareenkii qalbi dhagax isla garab taageen ee ay ugu heeliyeen wuxuu ahaa dareen ay isla garab taageen sharafta ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa dareen ay isla garab taageen halganka xaqa ah ee ogaadan yahay lagu xoreynayo, wuxuu ahaa dareen ay isla garab taageen shacabka Soomaaliyeed ee gumeysiga ku hoos jira ee geesiga ah sharafta badan, wuxuu ahaa dareen ay isla garab taageen caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo ehelkiisii. Intaasoo dhani wax nagu culus weeye oo aan la ilaawi karin. Waa wax lagu iloobi karo abaalkaas iyo wanaagaasi. Waa wax quluubta dadka qalbi dhagax jeclaa ee sida qaaska ugu xidhnaa ee ay ka mid yihiin ururka uu ka tirsan yahay iyo jabhadiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa khaaska ah. Arrin siinaysa weeye kalsooni dhab ah. Waa arrin nagu dhiirigelinaysa inaan weli difaacno ummadda Soomaaliyeed, sharafteeda inaanu ilaalino, calanka ummadda Soomaaliyeed inuu qiimo nala lahaada. Arrin nagu dhiirigelinaysa weeye, ma aha arrinna niyad jabinaysa oo siduu gumeysigu doonayay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobinimo doonka ee Soomaalida ogaadeeniya lagu kala fogeyn kara ma aha. Arrin cidina kaga faa'iideysan kara ma aha. Ciddii dembiga gashay ee ummadda Soomaaliyeed agarta ka gashay waa la bartay. Ummadda Soomaaliyeed way baratay waxa ay ka yeelaysay iyo sida ay ula xisaabtamayso. Ummadda Soomaaliyeed ba u taalaa.
cidii ka gilgilatay ee sharafta ummadda Soomaaliya difaacdayna waa la bartay, iyadana meel bay inoogu qoran tahay, taariikhda inoogu xusnaanaysaa. Sidaasay marka waxay ku tahay in la yiraahdo cashar culus ayaa laga bartay qabashadii qalbi dhagax, in uu xorriyadiisa la soo noqday oo Ilaahay ka soo daayay gacantii cadowga ee la geliyey. Ilaahay unbaynu ugu mahadinaynaa marka ugu horeysa. Ilaahay baa awoodaha iska leh, xikmaddu kalahaa Ilaahay baa garanaya. Isagoo qalbi dhagax intaasoo sano 30 sano in ku dhow ku dhow si toos ah halginka ONLF ugu jiray oo xabadda ku riday Itoobiya oo goobo badan iskaga hor yimaadeen oo dhaawacmay oo marar meel cidlo ah ay iskaga soo horbixeen, keligii isagoo ah ciidan aad u xoog badan Itoobiyaana marar badan ay iska soo horbixeen oo aan la qabanin in caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee xorta ahayd, ee calanka xorti ka taagnaa, ee sharafta ummadda Soomaaliyeed meeshii laga difaacayay ahayd in laga soo dhiibo oo isagoo indhaha ka xidhan diyaarad la saaro. Oo markii diyaaradda la saaray sida aan maqlay, ee nimankii Tigreega indhaha intay ka fureen ay yidhaahdeen halkan indhaha lagaaga xidha waa Muqdisho, Addis Ababana waad u socotaa, xanana lagugu xagi maayo, ayna kaga dhabeeyeen. Jeedada ay kalahayeen ay ahayd inay qalbi dhagax fariin qalbigiisa u diraan oo ay ka suuliyaan dareenka Soomaalinimo, niyadiisa inay ka dhaqaan qalbigiisa inay ka maydhaan difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Laakiin taasi ma aha mid ka maydhaysa qalbi dhagax, iyo inta la ra'yigeen anigu ka mid ahay, waa mid sii xoojinaysa oo sii kobcinaysa Soomaalinimada in la difaaco, in la ilaaliyo. Soomaalinimadu waa wax ka weyn shaqsi iyo laba, qarannimadu waa wax ka weyn madaxweyne iyo ku-xigeen iyo raysal wasaare, wasiirre wax ka weyn weeye, wax ka weyn weeye dowlad golayaal kale hooseeya. Qarannimadu waa shacabka, waa ummadda Soomaaliyeed, waa sharafta, waa ciziga, waa karaamada, waa dalka, waa diinteena, waa afkeena, waa dhaqankeena. Intaas oo dhan oo isku qoofalan ayaa qaran la dhahaa. Sidaa daraaddeed, ma aha qarannimadu wax looga carari karo ama loo saluugi karo ama loo baylihin karo shaqsiyaad iyagu meel xun isdhigay. Ma aha, way ka weyn tahay, aad bay uga gudo ballaaran tahay. Markaan ka gudbo mahadcelinta iyo inaan ummadda Soomaaliyeed mar kale hanweyni dhab ah u leenahay, oo aan haddii aanu nahay shacabka Soomaalida ogaadeenaya iyo jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya, aanu inta ay nagu qaadataba ilaa aan ka xaqiijinayno soo celinta gobonimada dhulka inaga maqan, aanan halganka joojinaynin, isla markaana aan difaacayna sharafta ummadda Soomaaliyeed. Xilli ay nagu qaadataba ummadda Soomaaliyeed sharafteeda in wax loo dhimaanaan ogolaanaynin, cidna kama ugaga gabanmayno. Dhulka iyo dadka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed haysataba waa difaacayna. Inta aan ka xaqiijinayno waxa aanu halgamayno. Maxaan marka rabnaa? Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo oo aan idiin bayaamiyo Soomaaliya cid allaal ciddi su-aali weydiinaysa. Intaan hadlaya dee qoraalku iska socdaa, marka waa isku dayi doonaa haddii Ilaahay idmo inaan ciddi soo qabasho rabto soo qabto, hadduu inoo suurtagalo oon ciladihii bal xalxaliyey. Soomaaliya maanta Itoobiya isbeddel baynu ku aragnaa. Isbeddelkaas intuu qaadanayo iyo siduu u soconayo ma garanayno, laakiin hadduu isbeddel yimaado iyo hadduuna imaninba Itoobiya maxaan ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa waa inuu inoo cad yahay. Itoobiya waa dal Afrikaan ah, waa dad Afrikaan ah, waa dad aynu Afrikaannimada iyo jaarnimada iyo bini-aadanimadaba wax badan inooga dhexeeyo. Itoobiya dad ka mid ah waa dad aynu isku diinnahay, darisnahay, laakiin maxaynu kala rabnaa? Waxa aynu kala rabno, sidaan habeenkii dhaweyd sheegayey, ma waxaanu aaminsannahay Itoobiyaanimadu inay tahay wax mar walba colaad un aan loo haynayo, mise waxaan aaminsannahay wax markii waxaad ka rabto aad kala heshaan dadka bini aadamka oo kale kuula sinaanaya? Waxay tahay Itoobiyaanimadu dadka Itoobiya la yidhaahdo waa dad horta isku qasban oo la isku qasbay, hadda kadib laakiin aan isku qasbanaan doonin, oo sida muuqata isbedelada muuqda hadday najaxaan dadka Itoobiyaanimada ogol iyo kuwa lagu qasbay ee laga dhigay iyo kuwa aan ogolayn ee laakiin ku hoos nool gumaysigan inagu ka midnahay Soomaalida ah, sida muuqata xal in la helo ayaan rajaynayaa. Inta aanan markaa halkaa dhaafin, waxaa Itoobiya hadda ka muuqda oo qabsaday nin raysal wasaare ah oo
qowmiyadda ugu tirada badan kasoo jeeda, qowmiyadda kacdoonka kasoo jeeda, qowmiyadda dadka Itoobiyada lagu qasbay dhibka ugu badan uu gaaray kasoo jeeda. Ilaa hadda tallaabooyinka uu qaaday waan ku bogaadinayaa. Waxaan si gaara ugaga mahadcelinayaa arrinta qalbi dhagax iyo maxaabiista kale ee uu sii daayay. Haddii uu tallaabadaas uu hadda wajahay ee uu ku bilaabay ku sii wadana, waxaan rajaynaynaa annaga oo Soomaalida ogaadeenya ah dhibka qadiyadda ogaadeen u dagaalamayno xalkeeda inuu si fudud u wajihi doono. Waxaan rajaynaynaa in shucuubta geeska Afrika wanaageeda uu ka wada shaqayn doono oo uu ka fikiri doono sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka daba dheeraaday. Sida loo xalinaya ee xalka ugu sahlanaya waxa weeye in si dhab ah looga wada hadlo qadiyadda ogaadeenya, oo intay ay xabadu dhacaysay ee dagaaladu ay socdeen intaasoo goor laga wada hadlay oo jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya iyo Itoobiya ka wada hadleen, intiibana wada hadalka ay Itoobiya fashilisay. Oo wanelaf mar walba wada hadalka diyaar bay u tahay, in xal lagu soo dabaalo arrintana diyaar bay u tahay. Sida loo xalinaya macnaheedu waxa weeye ummadda Soomaalida ogaadeenya inay aayaheeda ka tashato. Waxa loo halgamaya waa inay aayaheeda ka tashato, aaya ka tashigaas wada kasta oo loo marayo oo xalka uu ka dhow yahay. Oonelaf ma diidana, xabadana waa lagu qasbay. Haddii wada hadal saxa Itoobiya la timaado oo Abiy Axmed uu la yimaadana, oonelaf way soo dhoweyneysaa. Markay soo dhoweysana, xalka kama dambaysta ah sideedabana halgan xalkiisa ugu dambeeya ma aha xabadda, xalkiisa ugu dambeeya waa in la wada hadlo. Xabaddu waxay soo dhoweysaa ogolaanshaha uu gumaysigu ogolaanayo in laga wada hadlo waxa la isku haysta ee la isku hayo. Arrintii waxaad moodaa hadda inay malkadii ugu dambeysay taagan tahay. Macnaheedu ma aha inuu halgankii malkadii ugu dambeysay uu taagan yahay, laakiin Itoobiya sida ka muuqata ee ra-iisul wasaarahan cusub ka muuqata, haddii waxa uu sheegayo wadahadal buu ku baaqay, ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday tallaabo xagga wanaagga u socday u muuqataa. Way jiraan caqabado fara badan oo isaga laftirkiisa horyaala, way jiri karaan khaladaad inuu galo, waa bini aadan, laakiin ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday waa kuwo horumar keeni kara. Waan ku bogaadinayaa halkaa inuu kasii wado. Shacabka Soomaalida ogaadeenya weli ma soo gaadhin isbeddelka uu Itoobiya ka sameeyey ra-iisul wasaaruhu. Waxay tahay markaa in si dhab ah isbeddelka uu ka sameeyey Itoobiya shacabka Soomaalida ogaadeenya culayska saaran in isbeddel iyaguna ay dareemaan inta wadahadal iyo wax kale la gaadhayo. Sidaasay tahay maxaabiista jeelash ku jira in la sii daayo, kuwii jeel ogaadeen laga sii daayay ee bayaxow lagu xareeyay in la sii daayo, shacabka maalin walba la xirxiraya ee la dulmaya ee mudaharaadada loo diidan yahay in xoriyadooda, mudaharaadka iyo dhaqdhaqaaqooda ay fasax u helaan, arrimahaasoo dhan waa arrimo horyaala Abiy Axmed. Intaa markaan ka imaado, waxaan ku noqonayaa shacabka Soomaaliyeed arrinta qalbi dhagax heerka ay ka gaadheen, sharafta iyo karaamada ay u muujiyeen qalbi dhagax. Maanta markii la sii daayay, farxadda ay dareemeen, ayna dareensiiyeen inay ku faraxsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee maanta Addis Ababa ku sugan, ee ama Soomaalida ogaadeenya ama Soomaalida kale ah, sida ay qalbi dhagax u soo dhaweeyeen, sida uu qof waliba doonayo inuu la kulmo, sida ay dad wadamo kale ku noolaa ay tigidho intay goosteen ay noqdaan, ay si ay qalbi dhagax dadka ugu horreeya u taga ee booqda u noqdaan ay ugu tageen meeshiisa, waxaasoo dhan waxayna tusaysaa Soomaalidu inay halganka ogaadeenya taageersan tahay. Waayo qalbi dhagax haddii uuna ahayn qof halgamaa, haddii uuna ahayn nin muwaadin ah oo sharafta ummaddiisa u dagaalamaya, kana mida urur gobonimo doona oo sharafta ummadda u dagaalamaya, de shaqsi unbuu ahaan lahaa. Shaqsi waxa ka weynaysiiyey waa waxa uu ka turjumayo, waxa uu u taagan yahay, waxa uu matalayo. Sidaa daraaddeed, si dadban waxaan u ogaanay oon u hubsanay shacabka Soomaaliyeed dhammaanta inuu halganka aan wadna taageersan yahay. Iyaduna waa guul kale oo nagu sii dhiirigelinaysa waqti kale oo dheer inaan sii halganno, waqti kale oo dheer inaan dhiigga sii shubno, waqti kale oo dheer inaan geesiyaal qaaliya hurno, waqti kale oo dheer inaan sii dulqaadanno, oon duruufaha usii dulqaadanno. Arrinta tusaysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada walaalahay, barnaamij kale inoo sii gudbiya. Aad iyo aad baad u mahadsantiin sida qiimaha badan ee ila socotaan. Marka arrintaasi, runtii taageerada qalbi dhagax loo muujiyey waa taageero loo muujiyey sharafta ummadda Soomaaliyeed, waa taageero loo muujiyey
dalka maqan ee gumaysigu haysto waa taageero loo muujiyay shacabka dulman waa taageero loo muujiyay jabhada halgameysa waa taageero loo muujiyay cid kasta oo dhaqdhaqaaq ah oo wada in ummadaas ay dhibaatada ka baxdo taageero loo muujiyay weeye qalbi dhagax shaqsi ayuu ahaan lahaa hadduuna qadiyadaas uuna huwanayn hadduuna qaranka soomaaliyeed ku suntanayn hadduuna dhiiggiisa calanka soomaaliyeed ku difaacin hadduunan u halgamaynin dad soomaaliyeed shaqsi buu ahaan lahaa qiimaha intaa leeg waxa u yeelay waxa weeyaan waxa uu ka turjumayo marka waxaa inala gudboon halganka inaad si muuqata ilan waad ogaateen maanta qofka sharafta leh inuu yahay qofka halgamaaga waynu wada ogaanay waxaynu ogaanay oo kale qofku saacaddiisa ka hor inuuna dhiman karin qofka uu cadowgiisu qabto markaaba waxaa niyadeena kusoo dhacaysa inuu sidaa ku tegay laakiin qof walowba ku talagal markii ilaahay kuu qoray unbaa dhiman cid ku dili kartaa ma jirto cid wax ku yeeli kartaa ma jirto ilaa inuu ilaahay kuu qoray mooyaane haddii ay sidaa tahay ka soo baxa marka xuski aad dabada kula jirtaan soomaaliyeed fooda geedkaad ku haysaan ka soo baxa quluubtiina xoreeya qalbiga ka xorooba qofku markuu qalbiga ka xor ka yahay wax kaloo celin karaa ma jirto haddaad qalbiga xor ka tahay wax ku waabin karaa ma jiro si aynu usoo dadejinno helidda guusha aynu raadinayno waxa aynu dhammaanteen difaacnay waxa aynu isu wada taagnay waxa aynu bannaankais usoo wada taagnay waxa aynu u wada dhawaaqnay mar haddaan idin idhi taageeradii qalbi dhagax waxay ahayd taageero halgankaas loo muujiyey si aynu usoo dadejinno guusha halganka si dhaba u taageera halganka si dhaba u taageera maanta waad aragteen ma jirto dadkii soomaaliyeed ee dhulka soomaaliyeed jooga ee etoobiya ka cabsanaya cabsidii maanta way dhammaatay cabsi dambe ma jirto halkaa kaga gudba markii horena inaad cabsataan xaq ma ahayn maantana ma jiraysa cabsidii waxaad ogtihiin etoobiya waxay ownlf ku dartay oo ay ku qortay liiskeeda inay ownlf tahay argagixiso iyo ururo kale oo la dagaalamaba waxaad ogtihiin maanta inay tiri waanu ka saarnay way ogtahay inayna onlf waxay tahay waa loogi waxay ahayd unbay qirtay onlf waxay ahayd ayay qirtay waana marxaladaha ugu dambeeya ee gumanimadoonka iyo gumaysiga meesha ugu dambaysa ay isku soo horfadhiistaan waa halkan haddii uu gumanimadoonku marka ugu horeysa marka uu bilowga yahay adkaysto oo uu dulqaato oo uu sabro wuxuu soo gaadhaa meel inuu sharaf badan yahay uu gumaysigu u qiro cadowgiisu meelu u qiro inuu yahay qofka ugu karaamada badan etoobiya maanta qalbi dhagax iyo cid kasta oo onlf way karaameynaysaa waxaa ina soo martay oo cashirka aynu mar walba maskaxdaada inaad ku celceliso ay tahay shaqsiga onlf wuxuu noqday shaqsiga ugu qaalisan geeska afrika qofka onlf qiimaha ugu badan ee ugu adag baa loo gaadhay in lagu helo soo cajiib maah waxa ay qiimaha ku gadanaysay etoobiya ee ciidankeedii waddankeena soomaaliyeed geysay sirdoonkeedii bay geysay dhaqaalaheedii bay geysay iyadiibaa tagtay maamul goboleedyay dhistay intaasoo dhan waa si ay onlf u xakamayso onlf waxaa qaaliga saa u abay noqotay markay qiimo adag ku raadisay maantana qiimihii oo kale inuu leeyahay bay qiraysaa qiimihii adkaa ay ku bixinaysay qalbi dhagax iyo ragga la midka ah inay qiimihii oo kale leeyihiin oo sharaftii oo kale leeyihiin bay soomaaliya kuu sheegtay etoobiya maantana mar kale haddaba ha sugin fursadan ha luminin in mar kale haddana cashir kale soomaaliya laynoo dhiga ha sugin aan ka faa'iidaysana fursadan ka qaada qalbiyadiina mugdiga hadheeye ka qaada hagoogta baase saaran ka qaada qalbigiina waxa dumaaga ahe dhex yaala ka qaada laabtiina ka sifeeya waxaas garwaaqsada oo ha idin gasho maankiina ha degto dadku marka ay wax xaqa ku socdaan inaan marnaba laga guulaysan karin onlf haddayna halgan xaqa ku soconin halgan daw iyo gar ah haddayna ku soconin halkan ma soo gaadheen xaqiiqo weeye ma soo gaadheen markii la isu celiyey ee jabhad yar oon cidna ku tiirsanayn oo shacabkeedii la dhibaataynayo oo iyagii geeska afrika meel walbay tagaan laga soo qaqabanayo haddana aan innaba hoos u dhacaynin innaba qalbigooda aan la loodin karaynin waa cajiib waxa keenaya waa xaqnimada marka shaygii xaqa ahaa waxyaalo fara badan oo cibrooyina baynu ku aragnay soomaaliyey maanta waxaa idiin sheegay oo idin dhiiri geliyey oo idinka laftirkiina idinla hadlay wiilkaas oramada ahee dalka etoobiya maanta qabsaday waa cajiib waa wax yaab leh waa wax weyn
oo maskaxda bini'aadamka in badan ka shaqaysiinaya inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yiraahdo Oonelf uu argagixiso isagoo Itoobiya markaa ku raali gelinaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana isagoo TPLF ku xumeynaya uu yiraahdo Oonelf argagixiso ma aha, isagoo xaqiiqada wajahaya, isagoo arka inuu ku sii socon karin waddada TPLF ku socotay, isagoo arka in dhala-aantu inay meel cilla dadka geyso. Soo cajiib maaha. Maxaad sugaysaan marka Soomaaliya? Waxa kale idin dhimanay sugaysaan maxay tahay? Maanta fursad baad haysataan. Fursadda aan haysano dhammaantiin Soomaaliya waxa weeye cashiradaas inaynaan dayicin aynu baranay, horey in loo socdo dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii dadka Soomaaliyeed maanta inta ugu badan waa dad aniga iga yaryar, inta ugu badan dad aniga iga yar weeye. Xaqiiqadu waa sidaas. Dadkaa yaryar ee dhallinyarada ah ee enerjiga haya ee aqoonta leh ee caqliga leh fursadana ka faa'iidaystaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan danahooda, inay iska qaadaan xuduudada beenta ah ee quluubtooda iyo hortoodaba la dhigay, xuduudada maskaxdooda laga sameeyey, xuduudada aan shaqaynaynin marnaba guulaysanaynin ee quluubtooda yaalla, inay iska qaadaan, inay u midoobaan danahooda iyo mustaqbalkooda, inay gacmaha isqabsadaan, inay isu soo hiloobaan, inay iska hor dhaqaajiyaan kuwa danaha yar eeganaya, kuwa masaalixda yar ee raqiiska hortooda ay yaallaan inay iska hor dhaqaajiyaan baan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaanu nahay shacabka Soomaalida ogaadeenya, waxaanu diyaar u nahay, saan markii hore idin sheegay, inaanu difaacno, ilaalinno, ku dhimanno, kobcinno, uruurinno sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu khibrad ku dhaanno ummadda Soomaaliyeed inaanan ka hagranaynin, inaanu walaalnimada iyo macaankeeda tusayno. Walaalnimada iyo macaankeeda qofka u baahday baa og, dowladnimada iyo macaankeeda qofka u baahday baa og. Soomaalidu iyadoo iska degan oo xoolaheeda iska dhaqata oo xor iska abay gumaystayaal u yimaadeen, waa la kala jarjaray. Markii la kala jarjaray muddo yar, haddana in yar baa la halgabay, waa iska xorowday. Qiimo badan halgankii gobonimadii lamayna yeelanin. Waxay u burburtay oo u daadatay qiimo badan baa kaga bixin Soomaalida. Jirab iyo xumaan fara badan baan loo marin. Silaca iyo dhibaatada shacabka Soomaalida ogaadeenya ay dhadhamiyeen bayna Soomaali dhadhaminin. Uma malaynaya haddii taasoo kale la dhadhamin lahaa gobonimadii la helay inay sidii fududayd ku tegi lahayd, uma malaynayo. Marka Soomaaliyeey, waa markeennii, waa markiinnii, waa markanagii, waa markaad halganka si fiican u taageeri lahaydeen, waa markaad nala dhammaystiri lahaydeen, waa markaad garwaaqsan lahaydeen waqtiga aad lumiseen, waa markaad gacmaha isqabsan lahaydeen, waa markaad isu soo farxi lahaydeen, waa markaad xaqiiqada wajihi lahaydeen, waa markaad maryaha yaryar ee faraha badan isu keeni lahaydeen, calamada yaryar ee faraha badan markaad isu keeni lahaydeen weeye. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, arrintaas idinka idin taallaa, idinka idin taallaa, idinka idin sugaysaa, idinka idin fiican tahay, idinkay dantiina tahay. Ka faa'iidaysta fursadda idin hortaalla, wax ka barta, khibrad ka barta dadkan halgamaya iyagoon cid ku tiirsanayn Ilaahay mooyaane. Horta cid Ilaahay ku tiirsan wax ka maqani ma jirto, oo qof Ilaahay ku tiirsan oo yaqaanaa wehel kale oo ka maqani ma jiro. Laakiin bini aadam baynu nahay, oo markuu bini aadamku wuxuu wax ku cabiraa. Hadda anigu guri baan dhex fadhiyaa, guriga intaan albaabadiisa furo iskama seexan karo. Waan ogahay inuu Ilaahay wax ilaaliyo, waan ogahay inuu Ilaahay ila joogo, waan ogahay inuu Ilaahay wuxuu qadaro inuu dhacay. Haddana albaabka inaan xidho baan kalsooni ku qabaa. Kalsoonidaas aan ku qaba albaabkaas inaan xidho kuma nabadgelaya, laakiin oo taa waan ogahay. Marka Soomaaliyeey, fursadda in hortaalla aan ka faa'iidaysano, dhallinyarada Soomaaliyeeday waqtigiina ka faa'iidaysta, intaad dhallinyarada tihiin leeleelkan iyo kala qaxan iyo kala maqnaantan iyo kala qoqobnaantan iyo magaaladana magaalada u gudbi karin iyo dhallinyaradan mid waliba uu tuulada yar un lagu dabray shaqala-aanta ku hayso laga tahriibayo baduhu ay liqayaan, wax ka fiican baa idin horyaalloo qaban kartaan. Inaad ka fikirtaan ay tahay dadka waxgaradka ah, dadka aqoonyahanka ah, dadka hal-abuurkii abwaanada ah, culimada waa inay isu taagaan ummadda Soomaaliyeed sidii loo samata bixin lahaa. Runtii markaad eegto fursadda ay ummadda Soomaaliyeed heshay xilliyadan dambe
iyo sida aan weli si fiican loogaga faa'iidaysanin waxaad garan karaysaa inay weli jirto bayalah meelo badan ka socota. Qurbaha markaad eegto caruuraha ku dayacan, dadka sida ay u nool yihiin, cidhiidhiga lagu jiro, sida uu qofku noloshiisa cid kaleeta ugu kontaroolayso, dhulkeenni siduu baylahda u yahay, sida loogu qamaamayo, sida ay quwado waaweyn ugu hardamayaan, yacni wax loo fadhii kara ma aha, wax loo fadhii karo oo layska sugi kara ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashiradaas aynu qaadanay ha laga faa'iidaysto. Maanta waxbaa inoo kala baxay, annagu haddaanu nahay shacabka Soomaalida ogaadeenya in badan oonu Soomaali dhibaato ka tirsanaynay, haddana aanu dul qaadanaynay, waxyaalo fara badan ayaanu quluubtanada ka dareemaynay. Waxa dhacaya in badan oo ka mida waanu garan lahayn sababta u dhacaysay, laakiin waxaan garanay duruuf inay ahayd dadka Soomaaliyeed in yar oo xun oo ku dhex jirta inay waxaa geysanaysay dadka Soomaaliyeed inay dad sharaf leh yihiin, dad u qalma in la ilaaliyo sharaftooda inay yihiin, dad u qalma in lagu gudbanaado inay yihiin, dad u qalma in loo dulqaato inay yihiin baa noo xaqiiqowday. Idinkana waa inay idiin xaqiiqowdo inaanu nahay dad wixii laga galay ee dunuub ahaa loogu bedelo wanaag in la tuso maanta, in halganka aada naga nasisaan Soomaaliyeed. Horta Soomaali dihin oo nasboonayd oo meel joogto halganka naga nasin kartaa maba jirtee, laakiin in ay dhammaato way dhammaatee. Inaad garataan waqtigu inuu isbedelay waa dhibaato un, haddaad meeshii fadhidaan ood u malaysaan inuu wax waliba sidii yahay. Inaad un ka gabataan sawirka maanta, haddaan sawir onlif la galo Ethiopia ay arki, inaad weli halkaa fadhidaan waa dhibaato. War Abiy Axmed baa idinku yidhi ha ka gabanina, intaan annagu idinku nidhi waadna maqli weydeen, laakiin wiilka oromada ah ee Fariidka baa idinku yidhi ha gabanina, buu idinku yidhi onlif taageera isagaa idin yidhi. Macnaheedu maxay tahay markuu yidhi onlif waa gobonimo doon, waa urur sharaftooda iyo gobonimadooda u dagaalamaya, isagaa Ethiopia xukuma, wiilkaasaa Ethiopia xukuma maanta. Marka message buu idin soo diray, fariin buu idin soo diray, haddaad dhega leedihiin weeye. Marka haddaad dhega leedihiin ood wax maqlaysaan, annagu horaan idinku sheegnay oo horaan wax walba idiin nidhi, inta badan waxaan annagu idiin sheegnay waxay Ethiopia idiin sheegtaa ka fiicnaan jiray, bal haddana isagii baa idiin sheegay dhaqsada oo ka maqla. Onlif waa gubinimo doon buu idin yidhi, waa dad sharaftoodii karaamadooda u dhimanayuu idin yidhi, wax allaale wixii la sheegayay ee xumaan ahaa dadkii yidhi baa lahaa buu idin yidhi. Intaasoo dhan buu idin soo diray oo fariina. Waxaan sugayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay fadhiga intay ka kacaan dhammaantood halganka dhammaystiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha yareer ee dhexdeeda ka jira inay dhammaadaan. Ma jirto cid dambe oo isku qudin doonta. Wiilashii Tigrayga ahaa ee geeska Afrika baarka kula baxay way ku daayeen. Wiilashii reer Maqale way ku daayeen. Wiilashii intay soo halgameen oo jirab iyo jabhadnimo soo mareen, dhibaatada dadka haddana dhadhan siiyey, way tageen, way galbadeen. Qolo orama la yidhaahdo oynu walaalanahay, oynu isku meel ka nimid, oo dad weligood la gumaysanayay ah, oon iyagu waxba gumaysanin, oo dulmi badan laga galay ayaa qabsaday. Waxaan ka rajaynaynaa inay wax allaale wixii dhibaato ahaa ee soo maray ayna dadka ugu bedelin inay dhibaatadii iyaguna sii wadaan. Cid kasta oo Itoobiyaanimada lagu qasbay inayna kusii qasbin. Annagu horta banaankaaba naalaayo cidna nagu qasbi mayse, dadka Itoobiyaanimada lagu qasbay ee kale inayna kusii qasbin. Cid walba waxay rabto inay u daayaan, hadday isla joogayaan iyo hadday kala tegayaanba. Sidaasaan leeyahay, mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, ummadda Soomaaliyeed waan u mahad celinaynaa. Dareenkii ay qalbi dhagax la garab istaageen waan ugu mahad celinaynaa. Wax weyn bay noo tartay, quluubtanada boogo badan oo ku yaalay bay ka dhayday, wax badan oo dhibaato ahoo na gaadhay bay arrintaasi naga maydhay. Inkastoo markii horeba dadka lihiinta leh ee sabirka ku suntan ee goobanimadii iyo sharafta ku suntan waxyaalaha qaarkood, inkastooyna marka horeba quluubtooda wax weyn yeelin oo markii horebana lagu kari waayay inaanu Soomaali xumaan u qaadno, haddana arrintaasi wax weyn bay tartay. Sharafta ummadda Soomaaliyeed bay wax weyn u noqotay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed bay si dhab ah u dareensiisa wax kasta oo lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed, inaan la kala kaxayn karin, inaan la isku dili karin, inaan laga faa'iidaysan karin,
inta yar ee nimanka madaxda ah ay wadaan baa dhibaato inagaga hadhay. Nimankaasna inay iyaguna xaqiiqada gartaan oo isku xishoodaan oo mararka qaarkood waxyaabaha yacni in ay ka dhowrsadaan ay haboon tahay inay ka dhowrsadaan baan u rajeynayaa. Madaxda ummadda Soomaaliyeed maanta hor joogta dhammaantood waxaan leeyahay dib u xisaabtama. Dib u xisaabtama oo casharadan idin hor yaalla wax ka barta. Wax ka barta waxyaabaha dhacaya ma rabo inaan hadda anigu gudagalo waxyaabaha dhacaya ee gaar ahaan dowladda farmaajo ku foorara inaan ka hadlo uma soo gelin, mana doonayo inaan ka hadlo sideeda bannaan. Laakiin waxaa habboon waxyaabaha dhacaya in dib looga fikiro. Wax badan oo badan oo badan oo qiimo dhac ku ah ummadda Soomaaliyeed oo madaxnimada qiimo dhac ku ah ayaa dhacaya. Inayna dhicid oo laga hortago ayaa habboon. Hadday dhacdana in la xaliyo wax kasta oo xumaanta dhacda wanaag lagu bedelo oo ummadda Soomaaliyeed wixii lagu xumeeyo wanaag loogu bedelo ayay ku qurux badan tahay. Laakiin haddii tallaabadii xumaataba mid kaleoo kasii xun laga dabageeyo, sharaf dhacun bay sii noqonaysaa, ummadda dhaawac bay sii gaadhsiinaysaa. Madaxda ummadda Soomaaliyeed aaminka iyo kalsoonida loo hayo baa sii xumaanaya. Waxaa intaa ii dheer marka arrin aanan marnaba ka tegin oo jeclahay aan jeclahay life kasta oon soo galay inaan ku daro. Waxaynu nahay dad Soomaali ah oo adduunka ku kala baahay. Baryahanna social media aad baynu u isticmaalaa dal iyo dibadba. Baylahadeennuna way iska badatay, isxaxagashadeennu way badatay, kala qalbiga kala tegay uu batay, waxyaabaha ina kala fogeeya way bateen, kala duwanaanshaha aragtida iyo aaraad way badatay. Duruufaha inagu gadaamin wax badan ay keeneen ayaa inagu ulaqalweynaya. Mararka aynu marka damacno inaynu ka hadalno waxyaabahaas ama aynu doonayno inaynu ka hadalno madaxdeenna ama shaqsi caadi uu shaqsi caadiya ka hadlayo, dhaqan aan fiicnayn ayaa inagu soo kordhay. Dhaqanka aan fiicnayn ee inagu soo kordhay waxaan ugu horreysiinayaa madaxda in la caayo. Nin madax ah oo ummad matelaya siduu doonaha ku yimaadee in shaqsigiisa shaqsiyaddiisa la caayo oo isaga gafteel ka baxsan anshaxa loo geysto waa arrin aad foolxun. Waa arrin ninka madaxda ah ee la caayo sii fogeynaysa oo mararka qaarkood ka dalfin karta wanaag inuu waantooba ka dalfin karta. Waa arrin sumcadda bulshada iyo diinteenna iyo dhaqankeenna dhaawacaysa. Qof wuxuu dooni ha ahaado ama ruux xilhay ha noqdo ama ruux caadi ha noqdo ama ganacsada ha noqdo ama siyaasi caadi ha noqdo ama shacabkan iska caadiga ah waxba bahayn ha noqdo, markaad qof Soomaaliya ho rabto inaad qof Soomaaliya ka hadasho, waxaa jirta waxaad ka hadli karto. Barnaamijka ka hadal. Waxa aad qofkaa ku haysatid hadduu xil yahay, hadduu madaxtinimadiisa yahay, ummadda xil u haya hadduu yahay, hadduu nin culimo yahay oo arrimaha diinta iyo wax uu ka yidhi yahay, haddii uu qof dhallinyaro yahay oo xun u geystay, qofka waxa aad ku haysato ka hadal. Dembi hadduu galay dembiguu geystay ka hadal. Xumaan hadduu ummaddiisa u geystay xumaanta u geystay ka hadal. Hadduu gumaysi iyo cadow usoo raacay oo cadow iyo gumaysiga u shaqeeyo, falalkiisa foosha xun uu geysto ka hadal. Laakiin dhaqamada foosha xun ee nin madaxa intii laga soo dhiga sawir kale oo sawiro aan ahayn dad Soomaaliyaba ahayn oo dadka gaalada ahee qaaqaawan wejigiisii la saaro la leeyahay hebel baa sidana wax aad u foolxun weeyaan. Shaqsiga oo isaga si shaqsiyana loo caayayo iyadoo ujeedadu ay tahay in laga hadlo waxa uu hayo ceeb weeyaan iyaduna. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee guryahooda iyo xaafadahooda Facebookyada kaga jira ama banaanada kaga jira waxaa daawanaya caruur yaryar oo laga yaabay inay ama ehel yihiin, rag waaweyn baa laga yaabaa inay soo galaan barnaamijyada life-ka ah, caruurtoodii baa daawanaysa, ilmahaagi oo ku ag fadhiyaa nin adeerkiya maalin walba afka ku taagaysaa, waad caayaysaa, ilmahaagi waxaa iskaa baranaya. Ilmuhu waxa uu ku ababo ayuu dhaqan u noqonaysa. Tusaale yar baan idin siinayaa. Arrin aad iyo aad ii xanuujisay ayaa gabadh iiga sheekaysay. Gabadh kamida gabdhaha Soomaalida ogaadeeya ayaa waxay iga sheekaysay gabadh yar
oo xabsi ku dhalatay. Gabadh baa uur lahayd, waa la xidhay iyadoo uur leh, xabsigii bay ku dhashay. Gabadh yar ee xabsiga ku dhashay meeshii ku weynaatay xabsigii way ku afbaratay. Gabadh yar waxay taqaanaa uun waxan xabsiga lagaga hadlayo. Nimankan xabsiga jooga ee soo af Soomaaliga ku hadlay Soomaalida markay dadka maxabiista u yimaadaan waxa ay kula hadlaan iyo sida ay u jirdilayaan iyo xumaanta uun bay dhageysataa. Wax kale ma taqaano. Dadkan kale caadiga ah ee xabsiga ku xiran cataw iyo calaacal uun bay ka maqashaa marka ay hadlayaan qofkii dee xaalad caadi kama jirta xabsiga. Waxay maqashaa ruux la dilayo, la jirdilayo, cabaadkiisa kula sii wada, kula dhufanayo, isyarnabayo, kula caayo, waxaasay maqashaa. Waxay tiri marka gabadhii hadal aad ii damqay, waxay tiri gabadha yari markay aragta bay tiri qof la sii wado oo la rabo ama in la soo wareysto ama in laba jirdilo ama hadduu doono la sii dayna iyadoo wax lagu sameynayo ma taqaano. Ruuxa marka lagala taga maxaabiista dhexdeeda la sii wado iyo waxay tiraahdaa bay tiri wargarac yahow iska qiro, wargarac yahow iska qira bay tiraahdaa bay tiri. Hadda qofkaasi hadduu doono in la sii daynayo xataa warma hayso. Kelmaddaasi ku dhegtay tir waa ilmo yar oo dhowr sano jirta. Yacni runtii arrintaasi aad bay ii xanuujisa, qalbigayga aad bay u taabatay. Waxaan u soo qaadanayaa, afkayga kuma ayna habboonayn, laakiin waxaan u soo qaadanayaa markaad intaad soo fadhiisata meel laga yaabo caruurtaadi inay kula joogto, laga yaabo caruuro kale inay kula joogaan, ama ayna caruuriba kula joogin, caruuro ay kulli meel kastoo waxaan laga daawada. Hadda waxaan aan duubayaa YouTube-yaa laga wada dhigi doonaa. YouTube-yada Islaamihii baa daawanaya, tuulooyinkeenni baa laga daawanayaa, baadiyaheenni baa laga daawanayaa, meel ayna YouTube-yadaasi tegayna ma jirto. Caruurteenni dhalanaysay ee soo koraysay waxaynu uga dhigaynaa cashiro afxumo iyo cay iyo dhaqan xumo iyo waxaan habboonayn. Walaalayaalow, waxyaalahaas joojiya. Soomaaliyay dadka social media isticmaalow waxyaabahaas fadeexadda ah, aflagaadada shaqsiga ah, xumaanta ah, cayda ah, waxyaabaha aynaan dhaqanka ulahayna joojiya. Waxyaalo badan oo haddaad qofka caayayso cay ugu filan baa jira. Markaad qof xumaan sameeyey, xumaantiisii dadka usoo bandhigto, eed waxyaabihii uu sameeyey ee xadgudubka banaanka soo dhigto, cayda intaas ka badan eed u raadinaysaa waa khalad. Cay intaa ka badan inaad u raadisaay waa khalad. Cay waxaa qofka ugu filan qof mas-uul ah oo ummad xil u haya, oo xilkii lagu aaminay, dadkii ku aaminay, ee jeclaa, ee usoo yacni wax walba oo wanaaga tusay. Qofka xumeeyey cay intaasaa ugu filan. Qof ummaddiisa gumaaday oo laayay oo bahdilay oo gumaysi u layliyamay cay intaasaa ugu filan. Magac kale meel laga saara ma laha. Xumaan kale oo loo raadiyo waa duqonnimo haddaad u raadiso. Isagaaba buuxaba meelaad ka saarta ma laha. Nin raga ama gabadh sharaf leh oo gumaysi intay isu dulaysay ama isu duleeyey ka ogolaatay wax uu isaguba diiday, wiilkan tigrayga wuxuu shalay diiday ka ogolaatay, qiimaha ugu jaban baad iska dhigtay. Qofka qiimaha ugu jaban iska dhigay ee ugu raqiisan bini aadamkaad iska dhigtay, qofka halkaa isgaadhsiiyey cay kale oo loo raraadiya ma laha. Marka iyadana aan ka tanaasulo, aan iska dayno, waxyaabaha dhaqankeenna meel kaga dhacayay ka mid tahay, waxyaabaha arrimaha caruurteenna dhaxalka xun u noqonayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Soo dhawaada yaa hadalka iga nasinayo gacanta u taagan tahay, bal aan isku dayo inaan soo qaban kare. Ma idin arkayo. Marka waan iska soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar kale Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax xurriyadiisa usoo celiyey. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka sugaynaa oo aan ka filaynaa in ay halganka nala dhammaystiraan. Waxaan ka sugaynaa oo ka filaynaa inay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garowdo isbeddel dhab ah oo dhexdeeda ah, quluubteeda inay isbeddel dhab ku samayso, waxyaabahan iska soconaya ee macno la-aanta in laga guuro, waqtiga in laga faa'iidaysto, fursadaha in laga faa'iidaysto, caafimaadka iyo nabadgelyada in laga faa'iidaysto, waxaasoo dhan qofkii waayo garan doona. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi nuur faarax. Soo dhawo walaale, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Soo wada dhawaada.
aad iyo aad baad uga mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan iska soo gabagabeeyo hal gabay noo dheh. Hal gabay meel idiin dhahaa. Anigu waa banxiiqee halkan aan idiin dhihi u kaadi. Hal gabay, hal gabay. Okay. الله لك يدين صباح. بسم الله إله خير قدك. إله يو خير قدك. ميلا سعتان سيوجد بيها سيوجد بيها ها هي كابي قد اللي يرى دي سو هلا ان شاء الله مركا اللي يرى دي سوماليات وان ايدين فرقو دينا تاريخ دينا صحبة بانو ايدين براينا leedahay dhismaha dowladnimo qabti noloshu waa inaad khayaar dhaadan leedahay dhismaha dowladnimo weeyo ku dhammaystirane waa calan awood lagu dhidbood ku dheeragtay hay-adaha dad laga dhowrayo dheebsan baa jiraye dayaha aanaan saarin weli dheef xorriyadeede jeer ku dhuglii reer galbeed dacantay saaray godkii laygu dhababaan sidii uga dhex ooyaye dabanada sibay ilmadu i dharbinaysaaye dayal gobanima lagu helayn aan diblomarine dhammaantoodna aadmigu hortay way u dhididene dhimashiyo waxay qaabileen dhaawac iyo hooge dhama iyo dadkii gaajo qabay dhalayga haanadiye dag waxay yidhaahdeen hurdo gamaa la dheeraystay bishii fakhriga maalintay dhinac u tuureene anigana dhiggay inaan higsado dhimir ku ii sheegye xaqaygana inaan soo dhacsado waa go'aan dhabahe kumaysiga tusmada iga dhigta dhaxa igu raagay maxaan dhimay dharaartan ku yidhi iga dego dhoorka maxaan dhimay dharaartan ku yidhi iga dego dhoorka maxaan dhimay dhulkaygii haddii aanu shubay dhuuxa maxaan dhimay dhaqaaliyo haddii aanu huray dhiigga maxaan dhimay dhufayskiiyo intaan dhuurta ku abaaday dhowciga cadceediyo haddaan dheelka u adkaystay addoonsiga i dhalan dooriye dhaxanta i saaray isna inuu dhulkaygii hurdiyo dooni dhacadiidka maxaan dhimay dhakool iyo haddaan hooska uga dhartay maxaan dhimay haddaan dhoon birdihiin ugu dharaardaayey dhuugiyo gofanaha in badan cunayay dheegayga iyo shilin casta igu dhammadane qudhquudhin dhiigga dhuudhiga siqa iyo takfida igu dhex beermaysa
intii aan dharkay lagu guyo xabag dhunkaal siiyey maxaan dhimay haddii aan dhib iyo mariyey dhiidhiiti arlada ilaahay dhex wadhay dheemankiiyo gaaska sidii neef dhukaan qabaan oo gaajo ugu dhuubtay dhuuryada haliilaysee dooni dhaxalkayga anigoon dhadhamin inay dhurtaan lana i dhaabsiiyo dhajiskiiyo intaan dhuudhcasada dhuunta kaalgaaday maxaan dhimay dhab weeye haddaan dhaalna uga diiday kuwa gumacalaysaga dhigee camalka dhaaraana dhurwaayada halaaqee kumamay shacabka dhiiggiisa dadkoodana dhammeeye ka daran cadowga soo dhoofay dhibkay geysanayaan waddani dhowran keri waaye maxaan dhimay darbaaxada haddaan dhowda kaga saaray kuwa dheelalowg iyo riyada dhabu malaynaya ee dhoolgu iyo roobankaday dhadada moodaya edhaanka dabangaali iyo raacay dhalanteedka ibliis baa dhufsaday oo xaqay dhinac marayaane dhanka iga jiraanbaa bulshada looga soo dhiciye maxaan dhimay dhaliil culus haddii aan dhabta u saaray kuwa dhagabsanayeen ogeyn dhinaca loo guuray dhexrooraha shisheeyaha ku ladhan ee dhabaha seegay dhoohanaha dayoobeen fahmayn gelinba dheeshiisa dhusdhustiiyo kolay socodka xumi dhalamad weeyaane anigoo dhammaasana jiddaba ugu dhawaaqaya maxaan dhimay dhagoolaha haddaan dhiilo maqashiiyey isticmaalka dhadartiisa fogi maaha dhalanteede inuu diintayga dhalan ragoon dhumiyo iimaanka oon dhinac ka haystuu jecla amaan dhantaal maaye maxaan dhimay haddii aan ku dhegay dhammaha tawxiidka ummad waliba dhaqan gooni ay dhowrataa jiraye dayalna maaha oo kaygu waa mid aan ku dhaataaye maxaan dhimay dhurkaygii haddaan dheeliga u diiday dharsogaani toobiyo ku nacay dhusuqna loo daaye duulka farshada dhuuqayee dhammaya xaaraanta dhexgalkooda sida ay kolkaan oga maray dhaarta ee aan ka dheeraaday bay cadho dhalaaleene maxaan dhimay dhegmaayada intaan dhool isaga buusay dhiqlahaaba siiniya haddaan aad isaga dhowray inkastoon dhutinayo xilligu yahay mid daandaana dhakafaarka waayuhu wax badanii ma dhimayaane dhabaanti soomaalinimo waygu dheertahaye dhalashadii iyo muuqaalku waa dhaabadan dumiine dhalashadii iyo muuqaalku waa dhaabadan dumiine dhammaantood dadkaan ehelkanahay waan ku dhoololaaye wax kastoo dhacaana waa dubkan la iga dheegayne dhulkana waa nuwada leeni iyo dhowrta xoolahae dhulkana waa nuwada leeni iyo dhowrta xoolahae dhigihii jabuuti iyo carti iyo awdal dhaladeeda dhegta raas casay iyo lughaya dhabanadiisayla dhoomaha hargeysiyo burciyo dhabiga laascaano dhumaalka hawdkiyo goldogob dhamalka buuhoodle xidhkuu dhoodi meel daaqi jiray iyo madhaafanka dhismihii talaaxiyo rugtii dhidibtay taariikhda
xeebta dheeraaran dhudda laas qoray dhahar bannaankeeda dhanka ceeri gaabiyo berbera dhinaca boosaaso dhamballada garow iyo hobiyo dhoosha gaal kacayo teenta caabud waaqdhuus ma reeb dhagaxa ceel buurah dhirtii hadhaca loo saanta iyo dhuuxa beledweyne dhijaanta buulada badiyo dhuyuclihii jawher balcadelmitaankeeda iyo dhuunta xamar weyne keelida afgooyiyo markiyo tan iyo awdheegle dhulbadhaha jamaamiyo kismaayo webiyada isdhaafa dhaameelka baydhabiyo luuqdheeha beled xaawo dhitadiyo masnada ceel berdiyo dhalaaca baar dheere dhoble iyo buhaaliyo afmadow dholo shaqo qaani dhardhaarada badhaadhiyo kalbiyow dhanaha kembooni dhadhaabiyo wajeeriyo ilaa qaaris dhumucdeeda dhammaan beledadan sheegay iyo kuwo kaloon dhaafay dhumaalaysi kuma joogayo mayhi dhiibaale dhulkii hooyaday weeyey iyo dhaxal awowaade manayhi dhex joog soo galiyo dhoob shisheeyaahe waa halkaan dhab ugu ladi kariyo xero dhigaygiiye maxaan dhimay dhashaydiyo haddaan dhaawacaba geysto maxaan dhimay haddii aan ku dhamo dhayda iyo xorka dhaclay iyo anoo boqor sitiyo dhudaha i gaarah maxaan dhimay haddii aan dhex deego amaan ka dhaanteeyo maxaan dhimay haddaana farta dhinac dherer si laafyoodo isma dhaanto soomaaliyaydho ila wada qaawan dhammaanteed iswada dhayliyaday mana isdhoorofa dhudhun la isku jebiyay awood dumucdu neefowday qarannimo la dhaaldhaaliciyo dharabka ciiddeeda dhafoor xuma qaxoontiyo ka jecel dhoofu wadayaaca dhaka hoos u wada foorartay wadana dhayluuqsan maskaxda kolay dhalan gadiyan oo dhaymaan jirine calowgaadu kala dhuumatee dhabab ku saaraya waa ka dhabarka kaa jabiyey ee cuni dhashaadiye itoobiyo dhibkiiniyo xumaha way ku dharagtaaye idinkuna walaalkiini dhabahyaad ka dhigateene dhimir yeesha duulyahow hurde dhogortu doorsoontay waxba hadalkuyuu i dhadhamin ilaana dheeraane dhambaalkaan dira iyo murtida aanu dhaadhacoe halgankaan dhufa isugu jirne nooga dhuumay maalku halgankay dhul hoosti u galeen wiilo lagu dhaato eehey halyeeya u dhinteen dhaax la tebi doono halgankaa dhalaan iyo haween milicda loo dhoobay dhallinyar iyo waayeel xabsiga loogu wada dheelmay marwo dhaban lahayd iyo gabdhana dheehu uga duulay dhabihiisa kama waacin karo dhuuni qaatuuye
karti wax la dhimi lahaa laysla soo dhaafiye dangad shacabka goosta waxaqaad damac u jidhayso way soo dhowdahay maalintaad dami lahaydeene midnimada haddaan dhowranana dhalinay goolkiiye dhiiradoo ha soo jeedsaniina dhowr kalbaa hadhay haye waxaan dhimayay sheega ma jirta soomaaha waxaan dhimay aad iyo aad baan idinku wada mahadcelinayaa dhammaantiin waad mahadsantihiin sida sharafta badan quruxda badan ed barnaamijka ula socotaan sidaad usii gudbinaysaan sidaad wadnayaasha iyo ilinta qubanaysaba ii tusaysaan waxaasoo dhan waxba ii tarayaan waa dhiirigelin ana sidoo kale waa idin dhiirigelinayaa maxaynu samaynaa eeg soo sidaa kuma kale anba baxno ma jirta soomaaha aad baad u mahadsantihiin waan idinka sii tegayaa waxaan u malaynayaa inay intaasi caawa inagu filan tahay dadaalka ha la wado ummaddu danaheeda ha wada garato dhallinyarada soomaaliyeed ha baraarugto ha toosto danahooda ha u midoobaan mar kale waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed dhammaantiin sharaf iyo karaamaan idin haynaa cornel deeqow aada baa kuu salaamaya walaalkay macaane aada baa u mahadsan tahay si gaaraan kuu salaamay dhammaantiin waa idin salaamayaa waan idiin mahadcelinayaa aada iyo aada baan idinku mahadcelinayaa waan kasii baxayaa waxaan kusoo khatimayaa ummadda soomaaliyeed waxaan ilaahay uga baryayaa inuu ka qaado waxa saaran wahanka inuu ilaahay ka qaado idinkuna aamiin dhaha ummadda soomaaliyeed ilaahay wanaaga iyo khayrka inuu waafajiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu midnimada ummadda soomaaliyeed ina solansiiyo midnimadu wax ciyaara ma aha ummaddu markay midnimadeeda lumiso haddii aada cadow ishaysaan oo cadowgaasi kaa gardaran yahay oo uu dulmi ku socdo aadna aada xaq ku taagan tahay aseed adigu midnimadaadi ka tagto isaguna uu mid yahay dulmiilaha midnimada ku socda wuu kaa guuleysan karaa waxyaabaha lagu guuleysto ayay midnimada ugu horeysaa sidaa darteed danteenna aanu midowno dhallinyarada soomaaliyeed waxyaabaha siyaasadda ee dadka siyaasiyiintii ku kala tagsan yihiin ama ku kala qoqoban yihiin wax badan oo badan oo badan oon ahayn oy waa iska waafaqsan yihiin iyaga laftirkoodu oy tahay in la wada ilaashadaa jira intaasoo wax oo fara badan ayaa inaga dhexeeya meel aynu u kala soconaynaa ma jirto ilaahay baa iskeen baday ilaahay baa hal meel inagu abuuray ilaahay baa hal cidow inoo yeelay aada iyo aada bay u habboon tahay xilligan inaan ka faa'iidaysano dabaysha isbeddelkae socota ha daawanina soomaaliyey dhallinyaroy ha daawanina maskaxdiina ka shaqaysiiya meel kasta oo joogtaan isu taaga mustaqbalka ummadiinnu idinka ayuu idin sugayaa dadkii waaweynaa hadday wax soo qaribeen iyo hadday soo wanaajiyeenba waa cadceed galab gaadhay way sii socdaan qof waliba inta uu qofka kaleeta ka yaryahay fursad buu ka haystaa geerida iyo qofka intuu noolaanaya waa meesheeda laakiin qofba qofka uu ka yaryahay fursad buu ka haystaa inta fursadda aada haysato dhallinyaranimadaada caqligaagu fayuu yahay ay xooggaagi enerjigaagu xoogga badan aada leedahay ka faa'iideyso fursadaha ku hor yaalla ee kuu bannaan ee dibadda kuu yaalla ha iska luminin fursado badan baa dibadda inoo yaalla isbeddelka geeska afrika ka socda dabayl xawili u socotaa jirta dowladda etoobiya ee dhibaatada ugu badan geeska afrika geysanaysa isbeddel weyn baa ku dhacay ku kasi weyn baa kusoo socda saan rajaynayno marka waa in loo diyaar garoobo dadka soomaaliyeed isbeddel iyagana waa in laga dareemo ma aha uun halkii in la taagnaado xeryihii yaryaraaye la kala ootay ee nimankan uun isu qodhinaya inaad daawataan ma aha waa inaad ka faramaroojisataan caqligiina dadka haysta maskaxdiina iyo quluubtiina dadka haysta ka faramaroojista xaq uma laha qofku inuu adiga uun uu dhibkana adiga iskaga kaa horreysiiyo dheeftana isagu kaaga horreeya xaq uma laha arrin yaablo weeye dhallinyarada soomaaliyeed inay dhulkooda ka cararaan oo ay uga cararaan qabqablayaal iyo dad aan u naxaynin caqli ma aha way dhammaatay xilligaad uga carar lahaydeen way dhammaatay xilligii laysku kindili lahaa way dhammaatay xilligaad isku maqnaan lahaydeen way dhammaatay xilligaad kala qoqobnaan lahaydeen way dhammaatay way dhammaatay
dad baa waxay ku fikirayaan afrika inay midowdo geeska afrika in hal dowlad laga dhigo dad baa ku fikiraya qofka ku fikiraya waa qof adoo kale ah oo 9 bilood sidaada ku dhashay ku fikir adiguna waa inaad ku fikirtid waxaan la yaabay dadka soomaaliyeed in muddo ah waxaa kasoo hadhay etoobiya waa walaalaheen etoobiya waa dadkii etoobiya waa sidan etoobiya waa sidan qofka etoobiyanimada ku ordaya laga kerlaaya haddana wuxuma dooran karo bal mucjisada dhacda hadduuba ku ordayo oo uu etoobiyanimada iyo macaan iyo qurux iyo fiicin ku og yahay wuxuma dooran karo waxaa fiican uu sheegaya uma dooran karo looma ogola marka nimo yahow iyo gabdho yahow riwaayada yare dhexdeenna ka socota aan ka gudubno xaqiiqada aan wajahno waqtigu u ordayaa fursadaha inoo bannaan aan ka faa'iidaysano intaasaan ku celcelinayaa aan ku celcelinayaa midda kaleeteen walaalayaalo idinka codsanayaana waxa weeyaan qofku markuu meeshan oo kale soo fadhiisto anigu hadda umaana soo fadhiisan madadaalo iyo ciyaar iyo inaan iska kin hor fadhiyo uma soo fadhiisanin waqti badan oo badan oo badan baan idingelinayaa inaan wax dadkayga waxaan aan xusuusin karaan xusuusiyo ma aha inaan iska soo fadhiistay oo waxaan la qabsaday sida dadka youtubeyada lacagta ka sameeya sida ay dadka ay u tahay jecel inay hadlaan ee hadalkan wax kale ka helaya ma ihi uma soo fadhiisanin waqti aan iga gu-in ayaan iska soo gooyey maskaxdayda waqti aan wax kale ku qaban lahaa ayaan dadka soomaaliyeed u hurayaa qof kasta oo soomaaliya oo sidaydoo kale u fikiraya oo waqtigan anigu hurayo hurayana in la ixtiraamo mudan yahay markaan in la ixtiraamo leeyahay waxaan sheegayno ee dadka lifeka soo gala ay sheegayaan ee idinka ay hor fadhiya qaar badanoo idinkamida aad sheegaysaan marka la dhegaysto waa in la weeleeyo ma aha inuu sidii tiixi markuu inaga qaado uu iska qalala aan ka dhaqaaqno ma aha waa in la weeleeyo oo midho ka soo baxaan isbeddel waa inuu inaga yimaado waxaynu isu sheegayna ee wanaagsan waa inaan kala qaadano markaynu qaadanana uu shaqeeyo jawaabtiisuna ay noqoto wixii oo la qaatay oo la fuliyey wixii aynu ka awoodno waan idinka sii tegayaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa ilaahay khayr fara badan oo dhammaan hayda siiyo wanaagga dhammaanteen ilaahay hayna sulan siiyo soomaali dhibaato badan baa saarana ilaahay dhibaatada ha ka qaado dal iyo dibadba ilaahay quluubteenna ha isu soo dumo ilaahay qurbaha haynaga celiyo dhulkeenna haynagu nabad celiyo ogaadeen iyo ilaahay ha inoo xoreeyo ummaddaas geeska afrika ku nool dhammaanteed wixii wanaag ah ee ka dhexeeya ilaahay ha wada tuso wixii sharci ah isku haysana allah ha kala qabto dadka soomaaliyeed ee isdilaya ilaahay wanaagii walaalnimada ha tuso dalku waa inaga badan yahay wuu inagu filan yahay khayraadkiisu wuu inaga badan yahay inagii inta inoo dhowba wuu inaga badan yahay ilaahay wanaagii iyo inaynu wada cunnahay na tuso ilaahay qambiga iyo qowlo qaqaqda inaga soo hadhay rabbi ha inaga saaro intaasaan kusoo gabagabaynayaa allahuma salli calaa muxamed aada iyo aad baa u mahadsantihiin barnaamijka sidaad u daawateena quruxda badan eed qalbiga fiican iyo tusteena waan idiinka mahad celinayaa sharaf iyo karaamad agtayda ku leedihiin ilaahay haydin ciseeyo aada iyo aad baa u mahadsantihiin mar kalaynu is arki doonaa insha allahu tacaala caawa isuguma keen dambeynayso gaal eri si gaaraan kuu salaamayaa aada iyo aad baad u mahadsan tahay qofka ugu waxaa tahay ugu sii gudbinta badan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa de aada iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu